runtii wax fiican ma dhicin walaxaad u xumaa dhacay. Marka horena waa ka tacziyeynaa, waxaan leenahay inta dhimatay oo kuna fuyisana ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana allah uba oga dhayo, mindalla ilaa dhammaad. Marka labaadna runtii wax fiican ma socdaan, dagaalla sokeeyo ahliya oon waxba la reebaynin, oo yacni aniga aan dhihi karo intii dhiig lama dhaaftayo la yiraa aan dhihi karno, naf iyo maalba lagu baabi'inaya lagu halaaqaya socdo. Waa gartay bal maalmihii u dambeeyey wax tirakoobaban sii kartaa guud ahaan yacni dadka halkaasi ku dhintay? Wallaahi aadana unaan tirana waa iska dhaafnaba, yacni qaabkii waxa socdaan markaan fiirino. Waa gartay bal qabaailku maxay isku hayaan? wallaahi ayaga xaasa hadii la su-aalo waxay isku hayaan ma yaqaaniin. Markii la dhihi jiray waxbalaa la isku hayaa, waxbalaa ciddaan ka khaldan iyo waxbaa ka maqan waa laga baxay. Yacni marba uun la taagacayo musiiba dhacday, marka cid sheegi kartaa maanta ma jirto. Waa gartay kulamo hore oo dib heshiisiin ayaa dhacay, dib heshiisiintaasi maxay u shaqayn la'daa ilaa hadda? Dadaal badana laga muujiyey deetahay state-ka ee Shabeelle iyo haday tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Axmed. Duubabkii dhaqanka looma kala harin, waqti badan ayaana la geliyey. Laakiin haddana qadarta rabbi anee wixii maysan dhammaanin, inkastoo wax badan lagu soo guureystay, haddana haddii meel laga keena meel bay ka dilaacaysaa. Marka maxaa waqtigan ku soo beegay muddo dhulkaasu nabad ayuu ahaa, qabaailkaasi nabad ayay ku wada noolaayeen, marka hadda inay dagaaladaasi sidaasi wax u dhacaan maxaa lagu soo bayn karaa isleeday, maxaa sahlaya? Waxaan isleenahay gacmo kalaa meesha ku jira oo dadkan yacni mataqaanaa xasiloonideeda iyo horumarka iyo dhaqaaqa yacni mataqaanaa iyo dowladnimada kasoo horjeeda. Gacmahaasi ma tilmaami kartaa cidda yihiin? wallaahi anagu waa dareensannahay, waa nimankan wadiidka ahay, saasaan u aragnaa. Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan markii iyagu deegaanadaasi ay ka talinayeen dagaaladani ma dhici jirin, marka sow lama dhihi kara marka yacni dadaalkiina waa yaryahay, waa gaabis marka loo fiiriyo in arrintaasi aad ku guuleysan waysaan? wax kasta waa la dhihi karaa, laakiin saad ogtahay aadana 15 sano ee deegaanada xukumaayeen, xukunkoodii ilmihii ku dhashay ama 15 jir ah markay meesha qabsanaayeenna si fiican ayay ugu milmeen. Marka ukumankii meesha dhigteen, ukuntoodii ah nool oo waaga meesha joogto deegaanku, maadaama ayaga laga xoreeya laga raacana, waxay door bidaayaan yacni mataqaana inay lugta ku walaaqaan ma garad. Hadda ka Hirshabeelle ahaan iyo ka dowladda federaalka ah, waa maxay qorshihiina ku aadan bal xal u helidda arrintan iyo colaadaasi inay istaagto? Runtii dadaalaha socda aan loo kala harin oo ka duwan yacni qaabkii marka hore loo wajahay ka duwan ayaa socdaan. Dadaaladaasi wax ma nooga sheegi kartaa? hadda inaan hordhaca ma rabo, laakiin insha allahu tacaala maalmaha soo socdo wax lagu diirsada ayaa ka imaan doona. Wixii horena ka duwan insha allahu tacaala bulshadani yacni inaan kala qaado. Dadka qaar waxay isweydiinayaan kolay ama Hirshabeelle ha noqoto ama dowladda federaalka, deegaanadaasi ciidamo xoog leh ayaa jooga, maxaa ciidamadaasi loo kala dhexdhigi la'yahay oo ay nabadda ku guuleysa la'yihiin in qabaailadaasi ay kala celiyaan oo si nabdoon markaasi ay dhexdooda nabad uga dhexdhaliyaan? Ciidamadu dagaal ay jiraan aadanu meesha ma joogaan, furimahay hore dagaalka ay jiraan. Marka inay cadowga kasoo horjeeda la dagaalamaan ay xabadda ku ridaan iyo aanay kusoo laabtaan oo qabaailadii kala celiyaan, waa u kala xanuun badan tahay. Marka way jeesayeen ciidamadaas, laakiin insha allahu tacaala ciidamo kale ayaa gaari doona dhulka. Gogoshii hore ee Sheekh Shariif uu hoggaankeeda hayay dib u heshiisiinta, marka aad fiiriso dagaaladani ma isla deegaankaas ayay ka dhaceen mase deegaano kale ayay ka dhaceen oo kuwaas aan ahayn? Gogoshii hore oo yacni dowlad goboleedka iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif kulli ay ka wada shaqaynayeen, hala dadaalo midaysan oo dhinac u socda ahaa, oon hadda yacni aan dhihi karno wax badana yacni looga soo gudbo culays ahay. Marka ma aha wixii gogosha markaas loo fidiya ma aha, inkastoo la gunaanadin mashruucaas isaga naftiisa meelo kale ka dilaacday. Ugu dambeyntii marka waa maxay baaqaada ku wajahan arrintan iyo dagaaladan si dadkaasi ay nabad ugu wada noolaadaan? Waa maadsan tahay aadan, runtii wax badanna daaq waa dirnay, haddana waa diraynaa, kama daali doono. Dadkaas dad ehelahoo walaalahoo yacni mataqaan wax badan ka dhexeeyaan waayey, deegaanadii daaqsinta ka dhexeeyaan, dugsiyadii qur-aanka ka dhexeeyaan. Marka waxaan leenahay soomaalidu waxay tidhaa nimankuu furayo kuu rarinaa la yidhaahdaahe, war nin duurka ka yimidoo danagaara layowsan idin adeegsanin idin isticmaalin, ee walaaltinimadii ee wanaagii ee quruxdii ha loo soo laabto, nabaddana ha lagu dadaalo. Dadka waxgaradka waxay ka shaqaynayaan oo wanaagaana la qaataan leena insha allah.